rumayaalkan soo baxaya xaggee shaqo looga helaya? Shaqo in la heli karo waa hubnaa. Ee Soomaaliya dalka in la nabadeeyo aan ku dadaalno khayraadkiisa la soo saaro. Injineer Cabdirashiid wasaaradda hogaaminaya oo keliya wasaaradda batroolka iyo macdanta, haddii dalka nabad laga dhiga iyadaa inta ummadda dhan shaqo siiso ayay kusoo hari kartaa. Ku dar kalluunka iyo beeraha iyo xoolaha iyo macdanta kale. Marka dalku wuxuu u baahan yahay dowladnimo. Dowladdaana waa taqaanaan meeshay ka timid iyo waagay timid iyo sida loo keenay. Waxaa la rabaa in dowladnimada la hirgeliyo, laga daayo dibindaabyada iyo khilaafaynta iyo wax xanta la sheegaye lagu mintido. Dowladda madaxdeedu waa xumaan kartaa, laakiin waa kirsanaya afar sano meel isugu way. Sabareyada inta dhaafna haddaba waa dhammaatay doorashaa loo daarayahe. Ciddii rabta inay dalka hogaamiso ha tartanto, laakiin qaranku ha socdo. Dalkana aan nabad in cadowga aan ka qarinan soo jeedi lahay. Mudane guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa hadallada ugu dambeeya ayaa lagaa sugayaa. Waxaad na wakiil ka tahay duqa jaamacadda, Chancellor of the University, guddoomiyaha madaxweynaha ayaa ah duqa jaamacadda ummadda. Codkiisi aad ku hadlaysaa. Waxaan rabnaa ummaddan inay farxdo inta fadhida iyo inta maqan ee daawanaysa ama dhegaysanaysa. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro ardayda qalin jabinaysa maanta, furihii tacliinta laydin siiye ma dhammayna. Shaqaha aadina wada waxbarashada, inta dalka laga xasilinayo oo laga soo saaraya dhaqaalo idinku filan, kuwa meelo kale ka yimid ee wax ku soo bartay iyo dibadahaba, iyagana waa hambalinaynaa inay goobjoog yihiinna waa hawaa wiilal iyo gabdho dibadaha ka yimid oo farxaday keentay. Xalad gabdho dibadaha ka yimid oo yarana waxay igu yidhaahdeen adeer teatarka ma heli karnaa invitation si aan u aragno arday Soomaaliyeed oo qalin jibinaysa iyo madaxdii oo la hadlaysa. Guddoomiye jimcaha intaan soo weydiiyey oo ii soo dhiibay waa fadhiyaan. Goobjoog waaye inay markhaati ka yihiin, iyagana waxaan kula dardaarmaya inay dibadda iyo adduunka gaarsiiyaan dalkooduna isbedelay horuur socday. Adarkaysaan qoraxdan meeshaad fadhidana waa idin salaamayaa. Hambalyaan idin wada leeyahay kulligiin, macalimiinta iyo ardayda iyo waalidiintaba. Waxaan isleeyahay maanta shucuurta igu kacsane waxaan xasuustay waayo waayo. Waxaan u malaynayaa Professor Qalloocow yaa fadhiya, Saalim Caliyow yaa awal, Aadan Maxamed Cali macalinkeena lowkaal, macalinkiisa lowkaal aan ku heysi jirna markaan yareereen. Aadan Maxamed Cali taariikhu ku leeyahay waxbarashada ma aqaan inay fadhideen kale. Marwo Faadima Axmed Caali Dureyji magaalada joogta waxay ka mid yihiin dadkaasoo dadka soo daadiyey jaamacadda ummadda Soomaaliyeed, soo hogaamiyey, soo xukumay, na barbaashay ee naga dhigay waxaan maanta nahay. Sidaasoo kale waa idin barbaarinayaa dhalinyaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maantaynto inaan si khaasa uga codsado, si khaasa inaan uga codsado guddoomiyaha baarlamaanka, xarunta jaahiir waxaa kasoo horjeeda beer qaabka lagu daro, beer qaabka lagu daro ayaa kasoo horjeeda. Mudane guddoomiye, ardadii jaamacadda ummadda, gabdihii sharfaraayeed oo taqaaneen halkaa ayaa dad qabaansan oo masaxayda aysan joogin oo qaab kuwa u socday kuwa hadda raadinaya iyo mataqaana kuwa masaro watay kuwa qori wataa yay isugu yimaadaan markii la gaaro saacaddii ardo soo baxeen. Inta gabdhood ama inta wiil ee in laga qaato wasiirka cadaaladana waa la maqlayaa in la ixdaarin wada jiraa maantaeto inta gabdhood iyo inta wiil ee xabad inta lagu rido laga qaatay taleefonka waa xisaabo karama. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, wasiir xanaanaha, waxaan idinka codsanaynaa dhulka meelaha ay degan yihiin jaamacadda ummadda iskale waa in laga xoogeeyo. Dee mataqaan runtii jaamacadda waa lagu wada habsaday. Waxaan codsanaynaa hay-adihii ku sareeyo dalka shuruucdana way joogaan, iyo muxuu ahaa sharci fulinta hay-adii tashriica dalka madaxa igu soo dhan waa joogaan. Wax kalaba ha dambeeyaano meesha qaabka hadoola soo maro. Haddii kale maalin maalmaha kamida waxaa laga qaadi doonaa dhalinyaro meyda oo in bata laga xoogo taleefanka xabad loogu dejiyo. Haddana waxaan maraynaa waa lagu ka tuuray
markii sisa loogu dhuftay laakiin waxay u dhici doontaa sirii waxay u dhici doontaa marka arrintaas waxaan rabnaa in aad iyo aad marka waxaan rabnaa marka kuwa soo socda inaan sida hor gelino ugu dambeyn